garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1907-tankii iyadoo aysan jirin xilligaasi magac rasmi ah loo bixiyay balse sanadkii 1909-tankii ayaa mar kale dib loo dhisay garoonka iyadoo xilligaasi kaalin xoogan uu ka qaatay Dr. Ayub isla markaana looga magac daray Ilaahay Jannadii Firdowsaha ka waraabiya Dr. Ayub Stadium waxay intaasii ka dambeeyay waxa uu caan ku ahaa garoonka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo inta badan ay ku ciyaarayeen bahda isboortiga jecel garoonka ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa dayactir hoogan ka waday hay'adda ISSF oo ah hay'ad ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa maalintii shalay galinkii dambe xaflad lagu qabtay Dr. Ayub Stadium isla markaana lagu wareejinayay garoonka dhismihiisa ka dhacday magaalada Tambaydhabo waxaan xilligaasi garoonka ku ciyaarayay laba naadi oo kala FC Baydhabo iyo FC BBG iyadoo loo dhigay koob isla markaana xaflada looga taragalay dhinaca kale waxaa jiray dhalinyaro halkaasi tartanka orodka oo halkaasi lagu gudoonsiinayay koobab waxaa ka soo qayb galay xaflada jaritaanka Dr. Ayub Stadium iyo sidoo kale xilwareejinta mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed madaxa ka socotay SSF iyo sidoo kale gudoomiyaha isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca kale waxaa goobjoog ka ahaa xaflada lagu furayay Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo Cabdiqaadir Sharif Isaaq oo ah xubin ka tirsan Olombikada Soomaaliyeed isla markaana ah uu qaabilsanaha Olombikada Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu horeyntii goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale uu qaabilsanaha Olombikada Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Sharif Isaaq waxaa gabagabadii goobta ka hadlay wasiirka ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Aba Awsuf hay'adda SSF uu ka codsaday in loo dhigo garoonka maadaama uu yahay garoon caalami ah isla markaana la rabo in lagu hirgeliyo ciyaaraha maamulka goboleedyada iyadoo la filayo in maamulka Koonfur Galbeed uu hirgeliyo ciyaaradii maamul goboleedyada maadaama horey ay u martigeliyeen gobolka Banaadir maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland waban tan sheegay macnaa Koonfur Galbeed ma ee kaliya bayna u sii dheeyay meel badan oo qaban ee wasaaradda sportiska ba koolis bartiimada ay soo banay iyo soo roo soo banay ee baydhowr roogaadla dhinaca shabeela hoos markuu garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu yahay magayiga Soomaaliya magaca kule gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo uu yahay garoon aad u weyn isla markaana ku yaala halbawlaha magaalada Baydhabo waxaana uu yahay garoon si diiran loo dayactiray iyadoo bahda isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan magaalada Tambaydhabo si diiran ay u soo dhaweeyeen isla markaana aad ugu farxay maadaama uu yahay garoonka garoon aad u weyn isla markaana laga hirgeliyay xafiisyada iyo halkii ay darar
agagaarkoodii waxyaabaha kale ay u baahan yihiin baxda isboortiga sidoo kale xafiisiyo looga taragalay in looga shaqeeyo garoonka ayaa laga hirgeliyay garoonka gudhiisa Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu yahay garoon caalami ah isla markaana guud ahaan ku weyn deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ayaa xariga laga jiray iyadoo muddooyinkii la soo dhaafeen ba ay ka socdeen dayactir xoogan Xasan Cali Daawud Xasan Shelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo